kusoo dhawaada warkaabiina macalin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimco ah qodobo xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha oo ku faraxsan dib u dhaca doorashada dalka musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha soomaaliya ayaa waxay dadaalkooda ku jiraan u muuqataa mid ay doorashada dib u dhaceeda ka shaqaynayaan islamarkaasna horay ay ugu digeen naftigooda in aysan doorashada dib u dhicin hase ahaatee ayaga ayaaba gees kaga dhagan ayaa la leeyahay dib u dhaceeda ma cadda sida ay ku suurageli karto qabashada doorashada xilligeeda ahi qaybtooda jadwalka uu fashilmay islamarkaasna la og yahay in iminka ilaa 10ka Diseembar la doonayay inay dhismaan aqalka sare aqalka sare ayaa lagu waday in 1da Diseembar ilaa 10ka Diseembar lasoo doorto mana muuqata ilaa iyo hadda in lasoo dooran doono golaha shacabka Soomaaliya ayaa 10 ilaa 27 bisha loo qorsheeyay in lasoo doorto lamana oga in dhaqangeli doono iyo in kale arintaasi doorka ugu weyn oo muuqda ayaa ah in la helo jadwal sax ahi oo mucaaradka iyo muxaafidka isku wada ogol yihiin qaarkood musharaxiinta madaxweynaha ma haystaan dhaqaale ay kula dagaalami karaan madaxweyne Farmaajo maadaama madaxweyne Farmaajo dhaqaalihii dalka iyo dhaqaalihii qadar uu ku fadhiyo waana tan caddaynta u ah doorashada dib uga dhacdo waqtigii loo asteeyey isla markaasina la sheegay in dhowr mar laga digay arintaasi inay dhacdo madaxda dalka hadda hoggaamisa waxay hore u sheegeen marar badan in aysan marnaba dib u dhici doonin doorashada xilligeeda ku dhacda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee arintani ayaa iminka waxay khasab ku noqonaysaa mucaaradka in ay liqaan maadaama ayaga naftigooda ay qayb ka yihiin in doorashada dib u dhacdo hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay dardar geliyaan golaha aqalka sare isla markaasina ay dhag jalaq u siinin mucaaradka halka mucaaradka haddii dowladda tallaabo qaado ayagana ay tallaabo culus qaadi doonaan isla markaasina hotel jazeera ay ku qaban doonaan doorasho si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa aad u cakiran waxaana la leeyahay 48 saac ee soo socota madaxweyne Farmaajo ayaa mucaaradka la hadli doono amaba qoraal ka soo saari doono dhinaca kale budlaan oo qorsheynaysa inay xirto xildhibaanadii xasanada laga qaaday maanta xildhibaanada baarlamaanka budlaan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa xasanada ka qaaday ilaa 8 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka budlaan kadib eedeymo culus oo loo jeediyey kulankaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka budlaan kaas oo golaha wakiilada ka hor akhriyay eedeymaha ka dhanka ah xildhibaanada xasanada laga qaaday waxaana ka mid ahay eedeymaha loo jeediyey falal ka dhan ahi jabinta xeer hoosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi kadib markii maanta xasanada laga qaaday xildhibaanada 8 ahi ayaa waxa uu xeer ilaaliyaha guud ee budlaan ku dhawaaqay inaysan ka bixi karin magaalada garowe ilaa inta laga horgeynayo xubnahaasi maxkamad sare ee maamulkaasi sidoo kale waxa uu xeer ilaaliyuhu sheegay inay xadidayaan dhaqdhaqaaqyada mudanayaasha isla markaasina ay gacan ku hayntooda la wareegayaan ciidamada ammaanka budlaan ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda sida ay ogaatay calaamada media maamulka budlaan ayaa qorsheynaya in 8 xildhibaan oo si weyn uga soo horjeeday gudoonka baarlamaanka lagu xukumo xabsi guri sida ay siyaasiyiin horeba loo geliyay xabsi gurigaasi xildhibaanada xasanada lagala noqday ayaa loo haystaa inay maalintii isniintii ahayd ay is-hortaag ku sameeyeen kulanka uu wasiirka qorsheynta budlaan ku hortagi lahaa golaha wakiilada waxaa kale oo eedeymaha loo haysta ka mid ahay inay 8 xubnood ay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta iyo karaamada golaha wakiilada budlaan sidoo kalena ay sameeyeen carqaladeyn ka dhan ahi howl maalmeedka shaqo ee golaha wakiilada iyagoo aflagaado u geystay guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa kale ah maxamed axmed caalim muuse saciid xuseen suleybaan faarax ciise cabdiqani abshir suurad cabdiraxmaan diiriya carab cabdiraxmaan maxamuud maxamed cabdicasiis salaad gacamey iyo cabdijamaal cismaan maxamed dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweyne qoorqoor iyo danjiraha midowda yurub u fadhiya soomaaliya nicolas barlange madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdi kaariil qoorqoor ayaa maanta muqdisho kula kulmay safiirka midowda yurub u fadhiya soomaaliya danjire nicolas barlange madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska xog wareystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalka iyo ahmiyadaha galmudugta cusub iyo mashaariicda horumarineed ee midowda yurub ka wadaan galmudug madaxweynaha ayaa ka mahad celiyay taageerada joogtada ay midowda yurub la garab taagan yihiin soomaaliya danjiraha ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday in ay sii joogdayn doonaan garab istaagga dowladda galmudug isagoona sheegay in ay dardargelin doonaan howlaha socda isla markaasina garab buuxa ay sii doonaan maamulka galmudug
حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او رئيس الوزاره روبله او دغاي ارين او كدل بدي مدحوينه فرماجو اسلام مركاسنا هدي او سميه روبله عواقب حمو او كدخلي دونو سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او كميدا مشرحين تحيل كمدحوينها ايا كشفي ارين مدحوينه محمد عبد الله فرماجو او كدل بدي رئيس الوزاره محمد حسين روبله او كسابسن جبلان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وحا او يري وحان حق سغن كهلينا ان مدحوينه فرماجو او كعدادينيو رئيس الوزاره روبله ان او جبلان او قنصد الديغان عدو هايستو دورشان اللغة قبان كارين إلا أيو إنتا لغة حرين يا أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أو تلاو جيدي رئيس الوزارة روبلي هدي او روبلي أرين تاسمي يو حاكا دلان كرا عواقب حما آدو فربادان عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أيا باقو دري رئيس الوزارة روبلي هدي او سيداسي يلو واقر اسكا تورنما يدل دلات سياسة ديد وحانا او باقيا رئيس الوزارة روبلي إن او سان تلاداسي يلين دوان ايي حكومه الصومالية او ييرت سفير كيدا دلك كينيا هلك سفير كينيا الصومالية كدلبتاي انو دلكيسا اوغو لابتو لاتاشي ماركي اي كو ايديساي اني كينيا مدحوينها جبلان كو عدادينيسو انو ديدا دورشدا الصومالية سيكستابا هاهاتي مدحوينا فرماجو ايا اديك سنيا رئيس الوزارة روبلي اسلام مركاسينا كو امري ان ارنتاسي او سمييو حدي او سمييان عواقب حمااتو فربادان كدلان دونتو اومد الصوماليين هلكاسي كسو ودا هرجيسان دونان سيكستابا هاهاتي لما اوغا انو مستر روبلي يلي دونو امركا فرماجو لنا عكلا ارن نحدي لهويل هويديسي ولالكيس ku dilay Muqdisho kadibna isaga la dilay dhacdo aad u murugo badan ayaa ka dhacday degmada Kaaraan magaalada Muqdisho kadib markii wiil lagu magacaabo Cabsiye Cadnaan uu hooyadiis oo 70 jir ahayd si xun u dilay isla markaasina dhaawacay walaalkiis la dhashay iyo wiil kale oo qaraabo ahaayeen Cabsiye ayaa dilka hooyadiis u adeegsaday tooray kuna dhaawacay walaalkiis iyo wiil kale oo qaraabada yihiin kadib markii ay ku murmeen dhaxal dhul oo uu doonayay Cabsiye in la iibiyo markii uu falkaasi dilka iyo dhaawaca isugu jira geystay Cabsiye ayaa waxa goobta yimid ciidamada booliska degmada Kaaraan halkaasi oo qaybaha dambe ee lugta kaga toogtay markii uu diiday inuu dhigo mindida uu hooyadiis ku dilay kuna dhaawacay walaalihiis dhaawac soo gaaray kadib ayaa loola cararay isbitaal Kaydsanay hase ahaatee saacad kadib ayuu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray dadka deegaanka ayaa ku waramaya in marxuumka dilay hooyadiis uu ahaa qof maanduuriyeysna oo balwadaha maskaxda duuriya isticmaalay xilligaasi falalka noocan ahi ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho isla markaasina falal argagax leh ayaa ka dhaca mararka qaar dhinaca kale General Mukhtar wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay gaari baladweyne si uu wax ugu qabto General Xuud jabhadda hiiraan ka dilaacday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa maanta gaari magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasi oo lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle kan gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran u soo dhaweeyay wasiirka kadib markii garoonka Ugaas Khaliif uu ka soo degay iyadoo kadib loo galbiyay gudaha magaalada gaar ahaan xarunta maamulka gobolkaasi ujeedka safarka wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa ah sidii uu uga qayb qaadan lahaa xalinta xiisadda ka taagan baladweyne ee ka dhalatay doorashadii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe wasiir Mukhtar oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada baladweyne waxaa haatan ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi oo u tagay arrimo la xiriira xal u helidda tabashada ay qabaan beelaha qaar ee dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya magaalada baladweyne ayaa waxaa ka dilaacay maleeshiya uu hoggaamiyo General Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle taasi oo diiday in madaxweyne Cali Guudlaabe uu magaalada yimaado wasiir General Mukhtar ayaa la filayaa inuu isku dayo inuu arrintani xal u helo isaga oo kaashanaya odayaasha iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedaan isaga iyo General Xuud si kastaba ha ahaatee lama oga arrinta sida ay noqon doonto maadaama jabhadaasi ay degan yihiin duleedka magaalada baladweyne isla markaasina wacad ay ku mareen in Cali Guudlaabe uu marnaba ka soo degi karin garoonka diyaaradaha baladweyne